ಅರಿವಾರೆ ಸೋಮಾರಿ ನೀತಿ ಕಲಕಾರ್ಣವು ನೀತಿ ಕಲ ತೋಳುವುದು waxaan rabnaa waxyaabo badan oo soo kordhay inaan idinla wadaagno soo dhawaada soo dhawaada waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu maxamed cabdi xasan soo dhawaada soo dhawaada sii sheer garay barnaamijka waxaan ka hadlaynaa waxyaabo xasaasi ah waxyaabo xasaasi aan ka hadlaynaa oo quseeya danteena soo dhawaada fadlan sii sheer garay barnaamijka si aan ugu gudagalno waalaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu cumar xero waa ku salaam walaala soo dhawaa soo dhawaa barnaamijka sheergareya waxaa jira caqabado maanta na soo food saaray haddaanahay ummadda soomaaliyeed waxaan oga bixi karnaa isku duubnaan marka insha allah biidni illahi alkariim soo dhawaa soo dhawaada dhammaan waa walaalkiinii waa nabadoon aadan waxa idinla hadlayo soo dhawaada soo dhawaada xuseen waambe maasha allah waa nin iigu dambeysay muddo xuseen waambe walaal aad iyo aad aan kuu salaamahaya aad ayaan kuu doonaya ku raadinayay maasha allah sii sheergaray barnaamijka xuseen waambe waa nin walaalka igu culus maasha allah aadan ugu faraxsanahay sii sheergaraya barnaamijka maanta waxa waaye macluumaad xasaasi ayaa jira arrimo badan oo idiin dambeeyey ayaa jira waddankii wuxuu ku jiraa xaalad khatara soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada sheergaray fadlan barnaamijka intaana gudaha ugu sii gelayno waxaan rabnaa barnaamijka inaan gudaha u galno xaaladdan aada ayay u kacsan tahay maanta waddanka waalaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu aadan caliyow aada ayaan kuu salaamaya walaal sheergaray barnaamijka inta sheergarays halkan ayaan kala socod doonaa sii sheergaraya barnaamijka haaruun halgan walaal waa ku salaamayaa soo dhawo adigana maasha allah soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada sheergareya barnaamijka marka waxaan idin leenahaa waxay tahay soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada barnaamijka hala sheergareeyo intaan gudaha usii gelayno waxaa jirtay maanta golaha macnaha maamul goboleedyada golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo warmurtiyad xasaasi ah soo saaray hadda kolley wax ma aha ayagana waa dowlad gooni ah sida idiin cad waa dad macnaha ka weyn dadkoodii dowladdoodii ka weynaaday soomaalinimadii ka weynaaday waxaan rabnaa bismi illahi raxmaani raxiim waa la dhan yahay u malaynayaa golaha guurtid golaha maxaan ku dhahaa iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa maanta warmurtiyad ay soo saareen waxay ku sheegeen saddexda qodob ilaa waxay soo saareen siddeed qodob ayay soo saareen marka laga reebo saddex qodob oo shacabka soomaaliyeed lagu soo jiidanayo oo micnaha indhahooda layskaga leexinayo inta kale waa wax lagu micnaha dhibaateynaya dowladdii iyo shacabkii soomaaliyeed fadlan sii sheergareeya barnaamijka haddaan qodobka koowaad idiin taabto golaha iskaashiga wuxuu ummadda soomaaliyeed la wadaagay murugada iyo tiiraanyada ka dhalatay xasuuqii ka dhacay caasimadda muqdisho waxayna tacsi u direen dhammaanta ehladii qodobkaas koowaad macnaha waa qodob dadka soomaaliyeed ay ugu dhowaanayaan oo ay rabaan indhihii inay iskaga jeediyaan qodobka labaad asigana wuxuu sheegayaa isla golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo ah caraqaladeynta ummadda soomaaliyeed waxay soo saareen qodobkii labaad oo asigana ah wuxuu golaha ugu mahadcelinayaa mahadcelin ballaaran u jeedinaya dhammaan dadka soomaaliyeed waa beerlaxawsi ummaddii yar waan micnaa inay ku beerlaxasadaan qodobka saddexaad oo ah qodobkii u dambeeyey ee bulshada soomaaliyeed la rabo indhahooda in layskaga jeediyo asigana wuxuu ahaa wuxuu golahu ku tilmaamay musiibadii mid aan dadka soomaaliyeed aqbali karin waxa ka dambeeyo dhan qodoba haddaad aragto inta kale soo hartay waa lix qodob shan qodob siddeed qodob ay soo saareen saddex qodob ka mida markay ummadda soomaaliyeed ugu hadleen lixda qodob kale waxaa cad oo ku cad micnaha in ay ummadda la maagan yihiin afgembi oo la afgembinayo dowladdii la rabo in la afgembiyo oo la maleegayo saraakiil dowladda ka tirsan naftarkooda lagu wargeliyey
waxaad sugtaanba waa macnaha afgembiga xilligu u dhacayo. Waxaa ka mid ah maamul goboleedyada u heshiiyey dowladda inay afgembi ku rudaan waa Puntland, waa Hirbshabeelle, waa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Wax la isku qoranaya ma jirto. Maanta waa maalintii waddankiina uu idiin baahnaa, waa maalintii waddankiina dagaaladan xaaladda dhabta ka jirto. Shacabku waxba way ku daaleen siyaasiyiintii sidii loo lahaa ha israacaan oo ha midoobaan. Fadlan sheergareeya barnaamijka qofka sheergareeya halkan ayaan kala soconayaa. Waxay tahay dhinaca kaleeto shalay saad ogsoon tihiin, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya wuxuu la kulmay safaaradda ninku u fadhiya Imaaraat. Wax kale ma aheyn, laba qodob oo culus ayaa la hor dhigay oo ah mid inay issoo dhiibaan oo dowladda ay raacdo Imaaraatis talooyinkay usoo jeediso ah inay macnaha la shaqeeyaan, ay qadarna xiriirka u jaraan. Shuruudo kale ku jiro waxaa ka mid ahaa shuruudahaasi in ayada macnaha maamulka dekedaha WDB lagu wareejiyo Muqdisho ilaa iyo maxaan ku dhahay dhulalka dekedihii Soomaaliya dhan lagu wareejiyo Imaaraatis, ama haddii kale u dhici doono afgembi lagu wareejinayo xukuumadda dhan laga tuurayo xilka. Waxaad ogsoontihiin waxaa baaqday ilaa kulankii shalay iyo daraato baarlamaanka la rabay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku hortago uu ku iclaamiyo dagaal looga sifeynayo nabadiidka Al-Shabaab. Waxaa kasoo horjeestay oo si cada uga soo horjeestay oo fashiliyey micnaha kulamadii qabsoomi lahaa baarlamaanka, maamul goboleedyadii iyo maxaan ku dhahay xildhibaanada caada qaadatada ama laaluush qaatayaasha musuqmaasuqa ku fogaaday. Sidoo kale dhanka kale waxaan idin haynaa dowladda Soomaaliya waxay shaacisay dad loo soo qabtay qaraxyadii dhacay oo weli laakiin micnaha qaarkood lagu daba jiro insha allah biidni illahi alkarim dhowaana macnaha dowladda ay idin soo gudbi doonto magacyadooda iyo meelihii laga soo kala qabtay iyo howlihii ay ku jireen iyo dadkii ay la shaqeynayeen. Intaba haddaan usoo noqdo dhinaca kaleete, waxaa jira weli xildhibaano kusii qulqulaya Nairobi oo wada haddii uu hirgeli waayo afgembiga la rabo militari ah ee adeegsanaya maamul goboleedyada, waxaa la rabaa in la hirgeliyo mooshinka. Kor iyo hoos waxa la doonayaa waxay tahay in dowladda Soomaaliya loo gacangeliyo wadamada carbeed way ka go'an tahay in macnaha dowladda la afgembiyo. Waxaa kaleeto dhinaca kale jirta ayadana oo aan ka marnayn meesha, boqorka Sacuudiya Carabiya oo dhambaal qaldan asigana usoo diray madaxweyne Farmaajo. Waxyaabaha aan idiin sheegan oo kale waxaa ka mid ah sidaad ogsoon tihiin waddanka maanta xaalad adag ayuu ku jiraa. Waxaa la damacsan yahay madaxweynihii Masar sida ku dhacdo kaleetay inay ku dhacdo dowladda Soomaaliya oo lala damacsan yahay in madaxweyne Farmaajo xabsiga la dhigo iyo ra-iisul wasaare Khayre oo xilka lagala wareego oo afgembi military lagu qabsado ayaa la doonayaa. Waxaana ka dambeeya dabada ka riixaya maamul goboleedyada ka dambeysa. Arrinkaas wayna caddaysteen, waxaynu ku caddaysteen haddaad raacdo qodobadii ay soo saareen qodobka 7-8 wuxuu kuu qeexayaa in dhowaan waddanka uu afgembi ka dhici doono. Ugu dambeyn haddaan idiin akhriyo qodobkaasi wuxuu leeyahay, qodobka 8-aad ugu dambeyn wuxuu golahu soo jeediyey in la isugu yimaado wadatashi si looga hortago in qalqal siyaasadeed iyo mid amni darro uu dalka galo. Micnaheedu waxay ka tahay in lala wareego. Sii sheer gareeya fadlan. Waxaan rabnaa maanta xaqiiqda dhabta ka jirta waddankeen inaan ka hadalno. Waxay tahay in dowladda Soomaaliya la afgembinay ayuu qodobka 8-aad ku caddeynayaa oo dhowaantan uu dhici doono waddanka afgembi lala wareegi doono dowladda la rabo in xilka lagala wareego. Madaxdan aad ayay hayaan xalay ilaa maanta kulamo isdhaadhaaf ayaa ka dhacaya magaaladii, isku dhacyac siyaasadeed ayaa ka jirto. Waxaa loo baahan yahay in shacabkii Soomaaliyeed ay arrinkan ka feejignaadaan loo maleegayo maxaan ku dhahaa dowladda Soomaaliya. Marka waxaan idin leenahay waxa kale oo golaha isku raacay qodobka 7-aad asigana waxaa cad in hanaanka federaalka ay soo wajahday khatar badan oo keeni karta in dib loogu noqdo degenaansho la'aanti, ayagoo marmarsiyo ka dhiganaya wixii doonayaan oo dhab ah oo xaqiiqa oo jirta ayaa waxay tahay sida loo baabi'in lahaa meesha looga saar lahaa xukuumadda Khayre, ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo sida looga saar lahaa ayay tahay barnaamijkan la wado. Dhinaca kaleeto waxaa jirtay sida aan xalayba idiin sheegnay xildhibaanadii qayb ka mid a waxay ka wadaan maxaa la dhahaa waddanka Talyaaniga waxaa ka socoto ololo micnaha oo loogu raadinayo oo la rabo midooda Yurub in loogu raadiyo afgembiga inay qayb ka qaataan waddanka ka dhacay lagu wargelinayo iyo xilligu u dhacayo si micnaha hadhowtii haddii uu dhaco waxay dhacay aysan fashil aysan ku imaanin.
waxaan rabnaa anaga shacabka Soomaaliyeed in aan macnaha isku duubnaano oo aan dawladdeena u duubnaano anagoo aan eegaynin dad dantooda wata. Sidaad ogsoon tihiin, madaxda maamul goboleedyada waa kuwii qadiyay ciidankoodii oo mushaaraadkii loogu talagalay aana bixin oo aan gaarsiinin. Waxay kaloo qiyaaneen shaqaalihii dowladahooda oo ay ku gafeen oo ay bixin waayeen mushaaraadkii loogu talagalay, waxay hanan waayeen, waa ciidankoodii ay micnaha kartidooda hanan waayeen. Marka sidaas ay tahay, dad noocaas la mid ah haddii waddanka loo gacangeliyo, waxaad ogaanaysaan waddanka inuu ku noqonayo burburkii qalqal siyaasadeed iyo ciidamo had iyo jeer ka cabanayo, maxaan ku dhahaa, in mushaaraad toos ah aysan helin. Dhinaca kalena Mareykanka oo taageeray micnaha in Al-Shabaab uu micnaha ka geysan doono weerarka la qaadi doono, waxaan ogsoonahay dowladda Turkiya oo ayadana ku dhawaaqday in ay ciidamadeeda geyi doonto oo dagaal foolka fool ay la geli doonto Al-Shabaab si looga safeeyo waddanka. Wax la isku qoranayo meesha ma jiraan. Waddankii hadda wuxuu noqday saddex geysood, dhinac waa xildhibaanada oo doonaya inay mooshin dowladda ku ridaan, dhinacna waa dowlad goboleedyada oo ayaga doonaya inay afgembi ku ridaan dowladda Soomaaliya, dhinacna waa dowladdii oo doonaysa in ay Shabaab weerar ku qaado ay gebi ahaanba ka sifeyso dhulka Soomaaliyeed. Marka xaaladda ilaa hadda waxaa laysku mari la'yahay oo laysku mari la'yahay oo laysku hor fadhiyaa qaabka loo fulinayo mooshinka ama qaabka loo fulinayo maxaan ku dhahaa Allah ku roonaada afgembiga. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha ku baraarugto, jiif wax idiima tarayo, qabiil wax idiima tarayo, qabiilna wax idiima tarayo. Marka waxaan idin leenahay, haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaa la idinka rabaa waxay tahay inaad isku soo baxdaan oo aad dowladdiina aad garab istaagtaan, maxaan ku dhahaa, oo aad dowladdiina garab istaagtaan, sababtoo ah waxaa jira dhowr mar oo isku day ah oo mooshin la rabay in la maleego, waa markii saddexaad, haddana weli fashil ayuu ku dhow yahay, saan hore idinkugu sheegay. Maamul goboleedyada dhowaantan waad arki doontaan waxay u socdaan Nairobi oo halkaas la rabo in micnaha lagu falanqeeyo qaabka loo ridayo dowladda hadda taagan. Waadna arki doontaan wixii warar ka soo kordha, ayadana waad arki doontaan, oo waxaan jecelnahay inaan idinla wadaagno. Waxaa kaloo jirta dowladda Soomaaliya oo shaacisay ayadana tirada dad ay ku dhintay. Marka waxaan leenahay saakay waxay bilowday dowladda Soomaaliya weeraro lagu baacsanayo Al-Shabaab, waxaa jiro dabagal lagu haayo ilaa hadda duurkay u kala firxadeen, oo waxaa jiro maxaan ku dhahaa in ilaaha idin roonaade shabaabka weli lagu daba jiro, insha allah biidni illahi alkarim waan laga guuleysan doonaa. Marka waxaa kaloo jirta sidaan idiin sheegayo, qof walba oo Soomaali ah oo damiir leh waa in uu u diyaar garoobo sida uu u fashilin lahaa mooshinka ama afgembiga soo socdo. Waa aayahaagii, waa aayaheenii, waa aayahii ummadda Soomaaliyeed, waa dalkeenii, waa markii u horeysay ma ahan, waa markii u dambeysay ma ahan. Waxaan waxay tahay in la dadaalo ayaa loo baahan yahay, oo dowladdeen aan garab taagnaano oo aan micnaha hiil iyo hooba la garab taagnaano. Dadkan maamul goboleedyada la leeyahay way sheegteen oo way caddaysteen in micnaha waddanka ay rabaan inay ka suubiyaan afgembi, dowladdana ay rabaan inay afduubtaan. Marka waxaan leenahay, dadow kaca oo ha jiifanina, isku soo baxa, dowladdiina garab ayay idinkaga baahan tahay. Sidii loo fashiliyey iskudaygii afgembi Turkiga ka dhacay oo kale, waa inaan anaga fuulino oo aan habeen iyo maalin diyaar u ahaano, mar dhow ayayna ahaan doontaa. Afgembigana sidaan idiin sheegayno waxaa wado dad yar ma ahan, waa sharwadayaal, waa maamul goboleedyada hadda wax wada iskudayga afgembiga ah. Waadna arki doontiin dhowaan micnaha waxa ay wadaan ilaa hadda, oo idaacadaha ay la fadhiyaan oo ay ummadda rabaan inay iskaga hor keenaan ayaa taas ah. Marka waxay tahay safiirka Qatar u joogay oo Suudaan asigan oo booqday dhaawacyadii dhinaca kaleeto. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, maxaa inala gudboon? Maxay idinla tahay in aan fiirsano? Ma waxaan sugnaa farmaajo iyo qeyro kursiga laga qaaday? Ma waxaan sugnaa ciidankeenu mushaarar aan la dhigay? Ma waxaan sugnaa hay-adda DP World la dhahayo oo Emirates gadaal ka riixayo in ay micnaha waddankii la wareegto? Maxaad sugtaan dhalinyaro? Maxaad sugtaan? Waa marka maamul goboleedyada waa qaran dumis been idiima sheegayo. Waxay diidan yihiin in micnaha nidaamkii federaalka la qaato, in dowladda la raaco. Maamul waa hal nin oo keliya, uma wada talin karta lix nin, sababtoo ah waddanka waa in looga dambeeyo qofka maamulka iyo masiirka loo dhiibay haddii ay noqoto micnaha arrimaha quseeya waddanka. Laakiin haddii la dhaho cid walba
ha oo maamul goboleeda waxay xaq u leedahay xur u tahay inay macnaha beeciso wadankii badihi ay beeciso waxyaabo badan ayaa jiro dadkii wali badi gaday ayaa wali ku daba taagan oo macnaha dawladda raba inay ka tuuraan meesha oo ay xilka ka qaadaan marka waxa kale oo jirta ayadan ilaa saaki baarlamaanka shirki la qaban lahaa waa la baajiyay arrimaha loo baajiyay oo dhabta oo xogta dhabta ay jirta waxay tahay in xil dhibaanadii ay ku shirayaan Nairobi wadankan uu ku jiro qalqal siyaasadeed oo la rabo dawladda in lagu qalqal geliyo maantana waxaa kasii dambeeyay in maamul goboleedyadii warmurtiyad ay kasoo saaraan la rabo in lagu majaxaabiyo dawladda Soomaaliya marka waxaan leenahay motion iyo caadaqaad iyo wadan beeciye iyo madaxdiisa kasoo horjeeda intaba waxaan leenahay hoos ayaan leenahay waana kasoo horjeednaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed muwaadiniinteedii har iyo habeen waxaan u taagannahay in aan macnaha waddankeena difaacno cid aan idinka ahayn oo Soomaali ahayn oo waddankiina dhisi karto ma jirto cid aan idinka ahayn oo waddankiina baabi'i karto ma jirto shacabo waddankiina idinka ayuu idin sugayaa inaad dhisataan oo aad madaxdiini garab taagnaataan oo raggan la leeyahay maamul goboleedyada aad ka qabataan kii boosaasi joogo kii joogo maxaa la dhahaa ii sheeg jooga garow kii jooga baydhabo kii jooga kismaayo kii jooga maxaan ku dhahnaa jowhar kii jooga hiiraan waxaan rabnaa dhammaantiin inaad isku soo baxdaan oo aad dowladdiina taageertaan ma ahan inaad u afduubnaataan shaqsiyaad gooni ah oo leh dana gooni ah oo raba waddankiini inay u gacangeliyaan oo laydinku maamulo oo hadhowtii la maqlo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxaa laga mamnuucay inaysan dekedda gelin waxaa laga mamnuucay ee laboorada inaysan gelin waxaa laga mamnuucay meel walba oo Imaraatis ay maamusho in laga mamnuuco oo dhulkaaga laga mamnuuco inaad ku socon karto oo xilligaad rabto aad socon karto xilligaad rabto aad wax qabsan karto waxaa jiro waxyaabo badan oo loo maleegayo dowladda Soomaaliya waxaa jiro isku dayo far badan ilaa iyo markii lixaad ayay tahay dowladdan hadda inta ay jirto la rabo in lagu carqaladeeyo deganaashaha ay ku soo dabooshay shacabkeedii iyo mushaarbixinta ciidankooda joogtada ah ciidanka dowladda Soomaaliya waxaan ku dhiirigelinaynaa inay u istaagaan difaaca ragga joogteeyay mushaarkooda waxaan rabnaa inay kasoo horjeestaan ragga cadaystay inay cunaan mushaaradaha ciidanka oo ay kasoo horjeestaan sidaan ogsoonahay maamul goboleedyada waxay ku tiifoween dhaqaalaha toos inuu joobkooda ugu dhaco oo ay ciidankooda ka qadshaan oo ay bulshadooda ka qadshaan oo ay u adeegaan danaha ajaanibta waxaan leenahay waa in haddii dan ay hayaan dowladda Soomaaliya ay la wadaagaan xog walbo maxaan ku dhahay tafaasiil walbo iyo walaaltinimoba waa inay dowladda la wadaagaan oo ay uga dambeeyaan dowladdooda waxaa kaloo jirta saan ogsoonahay weli wuu socdaa isbihaysigii dowladda lagu dumin lahaa weli wuu socdaa wuxuu shirka maanta u qabsoomaa waxay tahay isbihaysiga ayaa weli socda waxaa loo baahan yahay in haddana shacabka Soomaaliyeed aan bilaabno mudaaharaadyo lagu taageerayo dowladda Soomaaliya oo aan ka bilaabno guud ahaan dalka oo idil meel walba aad joogtaan inaad isku soo baxdaan gobol walba waqtiga uu awoodo ha ugu soo horeeda maanta waxaan ku dhiirigelinaynaa dhalinyarada hooyooyinka odayaasha waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay isku soo baxaan oo ay muujiyaan taageero dowladdooda oo ay muujiyaan xilligii la midoobi lahaa oo ay muujiyaan in ay lagama maarmaan tahay in la mideeyo shacabka Soomaaliyeed oo aan kasoo horjeesano cid alla cidinka waddankeena beecineeda cid alla cid doonaysa inay dowladdeena naga ruddo cid alla cid doonaysa inay ku xadgudubto jiritaankii ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaad ku soo baxdaan dhammaan magaalooyinka dal iyo dibad la iskaga soo baxo oo aan muujino taageero loo dhan yahay ma waxaad rabtiin subax inaad la soo toostaan sidii Masar ku dhacday madaxweynihiinu xabsi ku jira afgambi waddankiina ka dhacay dowladdii oo la rido waa maya waxaan doonaynaa Soomaaliya inay israacdo waxaan leenahay isku soo baxa walaal sii sheer garee barnaamijka si uu macnaha xiiso inoogu yeesho oo aan dadkeena u baraarujino oo aan leenahay aan ku dhiirigelinayno bulshada Soomaaliyeed inay isku soo baxdo oo waddankii loo kaco madaxdii loo kaco madaxdi waa idiin kaceen waxay dhaafeen maxaan ku dhahnaa hurdadoodii ayay kasoo tageen waxay kasoo tageen wax walba ay hayeen habeen iyo maalin waxay u taageen si waddanka xal loogu keeni lahaa laakiin maamul goboleedyadu way diidan yihiin in la wada hadlo Soomaalinimo lagu wada hadlo xal la keeno way diidan yihiin waxay taageen imaa waddanka lagu wareejinayo Imaraatis imaa aad ka tagtaan xukunka wax kaloo ka dhexeeya waa diidan yihiin in Al-Shabaab lala dagaalo waa kasoo horjeedaan in micnaha Imaraatis micnaha aan lagu wareejin dekedda waa kasoo horjeedaan waxay doonayaan oo keliya dantooda inay fushadaan marka waxaan leenahay shacab uu isku soo baxa oo maanta sidii Turkiga ay suubiyeen oo ay u taageereen dowladooda waa inaan u taageerno madaxda ilaa maanta way aamusan yihiin
waxaa jira shirar hoos socda waxay la aaminsan yihiin waa dhibaato soo food saartay waxay garab ka rabaan waa shacabkii inay isku soo baxaan sida aad isku soo baxdeen qaraxi markuu dhacay oo aad u taageerteen dowladdiina iyo dadkiina mid la mid ah waxaa loo baahan yahay inaad isku soo baxdaan isku soo baxyo waaweyn aan dhigno oo aan kaga cabaneyno dhibaatada ay nagu hayaan imaaraatis waa in aan ka codsano beesha caalamka inay xiriirka ay u jaraan imaaraatis oo naga qabtaan oo ay ka dhex baxaan ummadda soomaaliyeed ee dhexdhexaad ka ahaadaan siyaasadda ummadda soomaaliya aayaha soomaaliyana ay faraha uga qaadaan ummadda soomaaliyeed oo ay ayada isku tashato oo laga qabto carabta isku beesatay in soomaaliya la burburiyo dagaalkan carabta dhexdeeda ma ahan mid ayaga quseeya waa mid la doonayo in soomaaliya oo soo kabsanaysa lagu kala fogeeyo oo dadkeeda lagu kala dilo siyaasiyiinteeda lagu kala fogeeyo maxaa kaloo indhahaa marka waxaa loo baahan yahay inaad isku timaadaan saad u dhan tihiin oo aad isku soo baxdaan haddaad tihiin shacabkii soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inaad u soo istaagtaan oo aad garab istaagtaan dowladdiinii maanta d b world waxay saan idiin sheegayo waa maafiyo waddamada ay maamulaan ma jirto waddan afrikaana kenya idiin dhow xitaa maamul kama hayaan deked kama hayaan war sideed ku ogolaanaysaa nin ajanebi a inuu waddankaaga kugu maamulo waxaa loo baahan yahay waddan hadduu wax kuu qabanaya wax tarcad sida turkiga inta ku yimaado dekedda kuu dhiso ee laboorka kuu dhiso maamulkooda kugu wareejiya dhaqaalihiisa kugu wareejiya ku dhaha dadkaaga wax u qabto sideen ku yeelanaa in nin carbeed uu dhaqaalihii waddanka soomaaliya ka soo baxa loo qaada dubai lagu maalgeliya dubai bangiyada dubai ay suubiyaan dhaqaale hor leh oo ay dubai ay ku hormarto dhaqaalihii laga soo baxshay dekedihii iyo laboradii soomaaliya miyaan raalli ku nahay waa maya isku soo baxa shacabow ha ka yeelina idinkoo dhargin oo soomaali ah in ay carab dharagto ha yeelina ha ogolaanina in dalkiina laga gado shisheeye laga gado carab ha ogolaanina dhaqaalihii idinkii aad ku dhargi laheedeen aabihiin lagu dharji lahaa hooyadiin lagu dharji lahaa xaaskaaga lagu dharji lahaa walaashaa lagu dharji lahaa ha u ogolaan in carab waxa waaye bakti cun ahaa weligiisba in lagu dharjiyo ha ogolaanina soomaaliyay isku soo baxa isku soo baxa dowladdiina way idiin baaha tahay waa inaad mowqif cad aad ka taagnaataan oo aad micnaha ka taagnaataan dadkan raba inay beeciyaan waddankiina sheergareeya fadlan dadkan raba waddankiina inay beeciyaan qof soomaali ah ma ogolaanayna intii qof soomaali uu baahan yahay ee guri la-aan hayso in lagu wareejiyo deked iyo elaboor waxaan burbursanayn 27 sano maantoon hore u kacnay oo maamulkii aan la wareegi karno oo aan annaga ismaamuli karno oo dekedahiina nin soomaali ah uu maamuli karo sideen u ogolaanaa in carab maanta la horgeeyo aayaheeni farta laga saaro oo lagu wareejiyo dhaqaalihii u fiicnaa dekeddii farta laga saaro maamulkii farta laga saaro war annaga goormaan dhargeynaa goormay soomaaliya helaysaa inay dharagto goormay dhallinyarada soomaaliya helayaan shaqooyin heli maysaan intii la raba dhaqaalihii soomaaliya laga soo saaro la geeyo dubai iyo imaaraatis la geeyo soomaali dhargi mayso weligiina waxaad ahaa doontaan dad la haysto maanta fursadda aad haysataan inta aan lagu qasbin dowladda soomaaliya inay ogolaato fadlan muujiya inaan u midowno oo dowladdeena aan garab istaagno haddii dowladdii ay ka weyday shacabkeeda garab maamul goboleedyada ay garab ka weyday waxaay ku qasban tahay inay heshiiska aqbasho marka waxaan idin leenahay shacabow intii dowladdiina ay ku dheggan tahay idinkan inaad la safnaataan fadlan sheergareeya barnaamijka aad iyo aad ayuu muhiim inoogu yahay saad ogsoontihiin cumar cabdirashiid cali sharmaake dhinaciisa ayuu wuxuu ka wadaa fitnada wuxuu wadaa xildhibaanada inuu aas-aaso wuxuu la soo kulmayaa hadda uu u wareegay safaaradihii iyo safiiradii yurub ayuu ku soo noqday hadda wuxuu joogaa rooma wuxuu rabaa safaaradda rooma inuu ka dhaadhacsho inay la safato xildhibaanada mooshinka la keenayo ay ka qayb qaataan maxaan ku dhahnaa wuxuu ku dhex wareegaa si uu cod ugu helo in la rido xukuumadda soomaaliya yurub ayuu hadda ku dhex wareegayaa kenyana waxaa jooga xildhibaanadii kale oo ayagana isku beheysanaya waxa loo socdo waxa loo ordaya maxay tahay ma arrin soomaaliyeed in la dhiso waa maya ma dad soomaaliyeed in lagu wareejiyo dekedda waa maya dhul soomaaliyeed in lagu wareejiyo miyay tahay soomaali waa maya waxa loo orday waxay tahay baddaada in lagu wareejiyo kenya dekedahaaga in lagu wareejiyo imaaraatis kenya waxay shirka u martigelinaysaa waxay tahay aadam waa magaciiga daahir ma ahan raalli naqda waa aadan nabadoon aadam waxaad ila hadlayo waxa loo ordayo oo ay maamul goboleedyada ay u leeyihiin dowladda waxay gaftay micnaha waddadii loogu talagalay waxay tahay in dhaqaalaha soo baxa ka soo baxa badda soomaaliya iyo dekedaha soomaaliya ee laboorada lagu maalgeliyo lagu dhiso waddamada carbeed oo owalba dhisnaa sheekadu waxay maraysaa yaa akhii low 99 najah weli najay maraysaa sheekada
ayagoo inaga hanti badan ayaa waxay dhamaacinayaan inay hantidani ku darsadaan oo aan weliba la soo saarin oo hadda kadib aan rabno inaan soo saarno oo aan rabno hadda kadib inaan macnaha horumar ku gaarno oo aan rabno in ilmaheeni ay ka dhargaan oo aan rabno inaan annaga macnaha hantideen wax ku noqono oo aan rabno in aan shaqo in ay aan ku shaqeyno hantideeni. Sheekadu waxay maraysaa sidaas, ayaga oo naga hanti badan ayaa maanta waxay jecel yihiin oo ay damacinayaan hantida aan rabno hadda inaan la soo baxno. Marka waxaan idin leeyahay, ha la isku soo baxo afgembiga dowladda intuusan dhicin, isku soo baxa shacabow, waa inaad mudaaharaad iskugu soo baxdaan oo aad u muujisaan taageerid. Taas waxay ka tusaale qaadanayaan oo maamul goboleedyada iyo dadka isku behaystay inay dowladda ridaan in ay tusaale u noqoto shacabka Soomaaliyeed, inay u diyaarsan yihiin in ay dowladooda difaacaan. Isku soo baxas aad suubinaysaan wuxuu caawinayaa dowladdiina in ay hesho garab shacabiyad leh. Dowladna shacabkeeday ku dhisan tahay. Haddii laydinka waayo inaad garbaheeda soo istaagtaan oo aad ka hor tagtaan carab maleega ay maleegayso oo ay ummaddeeda u maleegayso oo ay u maleegayso dadkeeda, dadka Soomaaliya dhibaato oo ay u maleegayso oo intaan ay daba taagan tahay. Turkina ilaa hadda wuxuu isku dayayaa, Turku wuu idin dadaalaa idinkama jiifo, wuxuu idin raadinayaa diblomaasiyiin ayuu idin raadinayaa oo macnaha dowladihii kale oo awoodda lahaa ayuu la xiriirayaa, wuxuu u raadinayaa dowladda Soomaaliya garab ayuu u raadinayaa. Inta hartay waa idinkii dalka joogay inaad kacdaan oo aad u muujisaan shacbiyad loo dhan yahay, inaad dowladdiina u muujisaan oo aad dowladdiina taageertaan. Jiif waxba idiima tarayo, cunto aad fadhi ku cunto waxba kuuma tarayo. Maxaan ku dhahnaa waa inaad aad iyo aad iskugu soo baxdaan. Wallaahi hadalkan inuusan ahayn hadal been ah waa dhab, waadna arki doontiin. Ma waxaan sugnaa oo keliya inta Qayre iyo Farmaajo loo dhaadhiciyo, xabsi la dhaho waddankii wax ka qaban waayeen laydinka dhaadhiciyo, qalbiga intaad ka ooy laheedeen hadda ooy oo banaanka u soo bax. Ooyintaada hadday anfac leedahay, isku soo baxaaga hadduu anfac leeyahay, maanta waxaad qabato ayaa waxay tahay waxa uu ku liibaanaya wiilkaaga. Saan horay idinkugu sheegnay, Soomaalida maanta maalin ay ka halis badan tahay ma jirto. Soomaalida maanta maalin ay ka halis badan tahay ma jirto. Maanta hadday haminayaan dadkeena aqoonti lahaa inay afgembi ku ridaan dowladda, wax shaqeeya ma aha, wax ummadda Soomaaliyeed qabta ma aha. Hadda 27 sano ayaa laga hadlay in dib loo dhaco, laakiin waxaan dib u dhici doonaa 60 sano haddaan laga gaarin dadka hadda doonayo in dowladda dumiyaan, in aan guryahooda loogu tago oo ciidanka la isku soo baxsho oo shacabka la isku soo baxsho, meelaha ay joogaan loogu tago, lagu mudaaharaado, loo muujiyo in ay dadka iyo danta Soomaaliya ay ka shaqeeyaan oo dalkooda ay ka shaqeeyaan oo ay ka soo horjeestaan oo ay raacaan fikirka in dowladda ay macnaha raacaan. Arrintan la leeyahay dowladda dhexdhexaadnimay ka qaadatay Imaaraatis ma aha. Dowladda waxay diiday in lagu wareejiyo dalkaaga carabta lagu wareejiyo. Dowladdu waxay diiday in arrimaha Soomaaliya iyo dhaqaalaheeda iyo masiirkeeda la hoos geeyo carab. Carab hadday wax qabanay Falastiin ay wax u qaban lahayd. Habeen walba la garaaco, Falastiin la xasuuqo, keliya waxay awoodaan inay ka dhaleecayeen telefishinada ay dhahaan aad iyo aadan oga xunnahay xasuuqa lagu hayo Falastiin. Wax kale u qaban karaa ma jirto. Ciidan ayagoo militari leh, ayagoo leh diyaarado, uma kacaan, uma tagaan, cunuqabateyn kuma soo rogaan, wax walba waa afka ma dhaasiisna. Marka Soomaaliyey annagana berita markii naloo gacan geliyo Ethiopia iyo Kenya, ma waxaan sugeynaa in carab noo soo kacday noo soo gurmado? Waa maya carab inoo soo gurmadi mee, ina taageeri mee, meel inaga soo bixi mee? Waxwaa haddii gurmad la rabo, Falastiina naga horreysay 60 sano ku jirta gumaysi gaalo gacanta ugu jirta ayay ka xoreyn lahaayeen, ayagoo u dhow qaaradda Eeshiya ay kula taalo, meel fog aysan ka jirin. War Soomaaliyey isku soo baxa, carab dan inooma wado. Waa dadkii u gurmadi waaye Falastiin, waa dadkii xilliga Ethiopia ina gumaadaysay inoo soo gurmadi waaye, waa dadka aan u gurmadin ummadaha Islaamka meel walba lagu dhibaateynayo, waa dad ilaashada kuraastooda oo keliya, waa dad ilaashada danaha dalalkooda, waa dad ka shaqeeya danaha micnaha siyaasadooda, waa dad og keliya dantooda. Anaga Soomaali haddaanahay waa inaan danteena ogaano oo aan ka soo horjeesano dhammaan dadka raba in ay dumiyaan dowladdeena Soomaaliya. Waxaan leenahay annaga xilligii aan ka hadli laheen arrimaha mowqif iyo maxaa la dhahaa dhexdhexaadnimo ma aha. Xilligan waxaa la taagan xilligii Soomaali ay mudoobi laheyd oo aan dhisi laheyn isbitaalo, oo aan dhisi laheyn maxaa la dhahaa iskoolo ilmaheena ay wax ku bartaan, oo aan dhisi laheyn xarumo lagu daryeelo micnaha dadkeena da'da ah
lagu xanaaneeyo agoomada xilliga aan dhisi lahayn, xilliga aan dhisi lahayn ceelal biyo ah. Abaartii hore waxay nagu soo gaartay iyadoo khilaaf noocan oo kale uu jiro ayay abaartii nagu dhacday. Hadda waxaa loo baahanyahay abaaraha dambe soo socda annagoo ka tashanay barwaaqo dhulkeena haysto, annaga badaheen aan xukumano, dhaqaalihii soo baxo lagu maalgeliyo dhulka Soomaaliya, ma doonina dhaqaalihii laga soo saaray dekadii Elboorka ee Carab soo saartay in lagu maalgeliyo wadamada Carabta. Waxaan doonaynaa in lagu maalgeliyo dakhliga ka soo bixi doona dekadaha iyo Elboorka Soomaaliya, in lagu maalgeliyo dalka Soomaaliya ayaan doonaynaa. Ma doonayna masiirka Soomaaliya in aan siisano dadkii Soomaaliyeed inaan gadno dalkoodii. Shacabku waxba ma ogayaan laysdhiin, shacabku waxyaabo badan aysan ogeyn siyaasiyiinta ayay ogyihiin. Keliya waxa ku taagan shacabku waxay tahay waysan hadli karin, qalbigay ka xiran yihiin, maskaxda ayaa laga haystaa. Waxaan idinka codsanayaa shacabow inaad isku soo baxdaan oo aad u soo baxdo sidii wiilkaagii uu ku heli lahaa nolol fiican, sida uu aabaha ku heli lahaa nolol fiican. Gabdhow isku soo baxa, wiilalow isku soo baxa, war waddankiinii ma waxaad rabtiin dhaqaalihii ka soo baxa in lagu dhiso Carabta lagu dhiso waa maya? Ma waxaad doonaysiin dhulkiina kheyraadka ka soo baxa in lagu maalgeliyo wadamo carbeed waa maya? Carab haddayna caawine, intaasaan Islaam wada ahayn, intaasaan wadaagnay walaaltinimo, ayay wax badan inoo qaban lahaayeen, ay noo soo gurmadi lahaayeen. Xilliga Itoobiyana haysatay tarxiil ayaa nagu socday, wayna soo tarxiileen Carabta. Xilliga wadamada kale la dhahay waa qaxooti Soomaaliha la soo dhaweeyey, waa dadkii naga eriyey wadamadooda inaan galno, waa dadkii albaabada naga xirtay xilligii aan u baahnayn oo Itoobiya na xasuuqay, waa dadkii aan dowladda Itoobiya la hadlin inay ka dayso ummadda Soomaaliyeed xasuuqa ay ku wado, waa dadkii dabada noo jeediyey xilligii maxaan ku dhahnaa uu nagu socday dagaaladii sokeeye, ee aan hal mar xitaa aan ku fikirin in waddan carbeed lagu qabto shir Soomaali ah oo lagu mudeynayo Soomaalida layskugu keenayo. Soomaali soo kabsigeeda wadamada ka shaqeeya waxay ahaayeen wadamo Afrikaana, waa waddanka Turkiga, wadamada ogolaaday in ay Soomaali dhexdhexaadeen oo shirar u qabtaan, oo ilaa maanta dowladda aan taaganahay waxa ogolaaday waa Afrikaan. Wadamadaas waxay ahaayeen waa dad Afrikaan, dadkii noo taagnaa in ay isku keena keenaan, haba ahaato kuwa mucaarad nagu, laakiin Ilaahay baa noo soo mariyay in wadamadooda aan ku heshiino oo aan micnaha iskula kulanno oo aan ku doorano dowladdii aan doonno. Ilaa heer maanta aan gaarnay dowladda aan rabno inaan Muqdisho ku doorano, ma ahayn dadkii ka dambeeyey horumarkaas Carab may ahayn. Carab waa kuwa dhabarka naxijiyey ee ku mashquulsanaa aayahooda iyo danahooda ka shaqeynaya. Imaaraatis dantooda waa maanta waxay noogu socdaan, ay rabaan dekedda inay la wareegaan. Hadda dekedda Berbere iyo Boosaaso ay la wareegeen xamaaligii ka shaqeynayay gebi shaqada waa laga eriyey. Maxaan ku dhahnaa dad badan ayaa guryahoodii ku dhowaa laga burburiyey ee Laboorada, dad badan ayaa hantidoodii ku waayey. Waxaan rabnaa dhibaatada inta aysan inagu sii badan shacabka haddaanahay in aan u kacno oo aan Imaaraatis meel iska saaran nagama xaniya badna, Carab nagama awood badna. Carab waa dad qashin ah, waa dad micnaha dhintay, aan aqoonin dadnimada. Waxa ay tahay oo keliya oo ah Carab abaalkeeda yaqaan waa wadamada Yurub iyo Ameerika ayaa abaalkeeda taqaan. Maanta waddan Ameerika lagama yaabo inay siyaasadiisa faraha la gashtaan, mid kaloo Yurub ayse faraha la geli karin. Annagana waxaa loo baahanyahay sidaas oo kaleete haddaan nahay Soomaali in aan Carab meel iska saarno, oon meel uga soo wada jeysano, oo aan micnaha runta u sheegno inaysan waddanka Soomaali uusan ahayn waddan carbeed, uu yahay waddan Afrikaana. Soomaaliya ka baxa Carab baa nahay wax la yiraa ka baxa. Carab hadday wax idiin qabanayo inaad waddankooda tagtaan oo aad ka shaqaysataan oo aad kheyraadkiina la soo baxdaan oo aad business la wadaagtaan ayay idiin ogolaan lahayn. Waxay iskala weyn yihiin xoolihiina, waa aragteen intaas oo milyan oo neef oo ari ah oo lo' ah ayaa waxay ku baaba'sheen badihii Soomaaliya, heer waxay gaarsiiyeen xoolihii inay iscunaan oo ay badda isku cunaan ay gaarsiiyeen, ay dhahen xoolaha Soomaalidu way jiran yihiin, xoolaha Soomaalidu waa saasikiin. Heer waxay gaareen ay annaga micnaha nagu ridaan nabaad guur wax la yiraa, oo ay dhirteenay ogolaadaan in la jaro, oo ay ogolaadeen dhirteen in ayaga loo dhoofiyo, xoolaheena nadiifka ahaa oo Ilaahay nagu xurmeeyey, uu Ilaahay nagu manaystay oo nimco Ilaahayna siiye ah, waxay ka dhigeen nimcada Ilaahayna siiyey xoolaha inay jiran yihiin, ayagoo nagu cunuqabateenay inaan horumar gaarno oo aan business la suubino. Waxaa leenaan Soomaaliya ka baxa Afrikaan ayaan nahay, Carab mani. Runta isku sheega, qaaradda aad ku taalan waa Afrika. Ninka maanta ciidanka ku ilaalinaya Carab hadday wax kuu tiray waay aysa kugu soo dirin, ciidan waa leeyihin, military waa leeyihin, waa dad Islaama shanta salaadood dukada, waa dalal micnaha weligoodba islaamnimada lagu sheegay. Waay Carab hadday kuu gurmadeeda ama ay nabad kuu haayaan, ciidankooda ay kugu soo diri waayeen, oo ay Amazon booska ay joogtay kaala wareegi waayeen,
oo ay kala wareegi waayaan macnaha dhibaatooyinka ku haysto Itoobiya kaaga cilin waayeen ay xuduudadaada kugu asturi waayeen dhii waayeen halkan waa xuduudi Soomaaliya waa dal Islaam la ma taartama waa xuduudi waayeen Carab waxaan idin sheegayaa waa dadkii dhabarka idin xijiyay ma ogol inay ciidan idin soo diraan ma ogol inaad horumar gaartaan ma ogol inaad wax soo saarataan ma ogol inaad elaboradiina dhisataan ma ogol inaad dakadihiina dhisataan Carab waxay habeen iyo maalin u jeedaa dhibaatada ugu wacan waa anagoo leh Carab ayaana anagu Carab mani dad Islaam ayaanahay oo Afrikaana dhibaatada Carabka dhex taagan ma aha in lagu dhibaateeyo wadanka Soomaaliya anaga Soomaaliyeena la yiraa dad Afrikaan ayaanahay dadka noo gurmadeena maanta ciidankooda jooga waa Afrikaan dadka maanta ina garbinayo waa Afrikaan waxaan leenahay anaga dan waxa inoogu jirta waxba maamul goboleedyada ay inoogu mashquulin wax barnaamijka sii share garee fadlan waxaan soo garbinaya ama na garab taagan waa dowladihii Afrika waxaan noo ordayo waa maanta dowladihii Afrika kuwaasaan rabnaa inaan ka xurono oo wadanka aan ka saarno oo aan ciidan Soomaaliyeed dhisano maamul goboleedyada waxa laga leeyahay aan dhisano ciidan ku filan dalkooda iyo dadkooda ayay ka diidan yihiin madaxda Soomaaliyeed waxay rabaan dhibaatadan iyo isjiijiidka iyo inaysan dhamaanin macnaha dagaalka aan ku jirno 24 saacadood inuusan dhamaanin oo aan isku haysano qabiil ayay rabaan maamul goboleedyada oo aan qaran u dhaqaaqna ma doonayaan ciidankeen inaan dhisano Afrikaan iska saarnay hortaagayeen waxay rabaan ayadoo saan la isku haysto oo la isku buuqsan yahay in ay dhacdo maxaan ku dhahaa la gaaro xilligii doorashada la geli lahaa haddana tiiteedi waxay doonayaan in la hoos geeyo maxaan ku dhahaa amarkooda in lagu shaqeeyo waana ceeb adoo madaxweyne ah inaad maqasho qof ka tirsan maamulka dadka aad maamusho ka tirsan inaad amarkiisa ku shaqeyso adoo ah madaxii u sareeyo waa wax khaldan fikirkaaga wanaagsan ha ku qotomsanaado in aad ka dambeyso madaxdaada oo aad warkooda maqasho nin isku soo taagay madaxdiisii ma aha nin ka shaqeynaya danti ummadda Soomaaliyeed nin micnaha Carab wata oo dhabarka ku wata maanta Carabaan idin wada waa dadkii ku soo bartay jaamacadaha Ameerika waa jaamacadaha Ingiriiska ka soo baxay dadka ka shaqeynaya maamul goboleedyada warmay Ameerika noo keenan ayagoo la Ameerikan wadnaayo dakadiina ku wareejineyna waxaan rabnaa waxaan idin wadnaa Ingiriiskan wadnaa dakadiina ku wareejinaa may noola yimaadaan dad u qalma xitaa inaan ku wareejino war Carab uma qalanta inaan hoggaankeena u dhiibano iyo masiirkeena u dhiibano Carab ku aamini mayno anaga waxaan rabnaa Carab dhibaatadeeda inay nagala baxaan qadar ha ahaato Imaaraat ha ahaato magaca Carabeed ma kal reebino dhibaatada ay inoogu hayaan dhexdooda haddii heshiinayaan ha heshiiyaan ayaga isla dhashay hadday isdagaalayaan ha isdagaalaan ayaga isla dhashay hadday micnaha dhaqaale kala xadayaan ha iskala xadaan hadday Falastiin xureynayaan ha xureeyaan ayaga isla dhashay war anaga dhibkiina nagala baxa Carab ha la dhaho madaxdeena mowqif cad ha ka qaadato arrinkaas dowladahan Carabeed kama rabno walaaltinimo shacabka Soomaaliyeed haddaanana kama rabno intii nin Carabeed dhulkeena lagu wareejin lahaa waxaan heli karnaa nin Soomaaliyeed waxaan heli karnaa nin walaal oo Britain ka soo cisho karno Turkidaan heli karnaa u dhiibi karnaa Djiboutiyan dekadeena ku aamini karnaa u dhiibi karnaa wixii ka soo haray uma dhiibi karno Itoobiyaan ma aaminayno ma aaminayno Kenyaati waa ogsoonahay dad waxaa la rabaa haddaan usheen u dhiibana Britain aan ka soo qaada karno Turkidii oo kaleeto waa lagu aamini karaa Djiboutiyaankii oo kale waa lagu aamini karaa maxaa ku soo haray wax alla wixii ka soo haray lagu ma aamini karo war anaga haddaan u baahanahay inaan horumar gaarno nalaga baqdo Afrika naga baqato oo Itoobiya naga baqato oo Kenya naga baqato oo hantideena la damacin karin run haddii sheegayaan may America noo keenaan America way rabtaa inay dekedeena maamusho Europe way rabtaa inay na maamusho laakiin maxay diidan yihiin oo ay Carab noogu keenin waxay rabaan in anaga nalaga baqan waxay rabaan in Itoobiya had iyo jeer noogu socoto Kenya inay dhulkeena dhacaan ay rabaan marka waxay tahay in aan ka hortagno waxa kale too jirto wallahi baa idin ma sheegay dawladda Soomaaliya waxa lagu wadaa in la afgambiyo afgambigana wuxuu dhici doonaa bishan soo socota shanteeda ama lixdeeda waxa la rabaa dawladda Soomaaliya in la afgambiyo dadka Soomaaliyeed waxa la rabaa inay ku kacaan arrinkan oo ay mudaaharaadyo dhigaan sida ay u dhigeen maalmahan gobolada dhan ay Soomaaliya looga mudaaharaaday looga gurmaday looga dhiidhiyay in shacabka Soomaaliyeed aan la xasuuqi karin war adigii haray ayaa loo soo socdaa in lagu xasuuqo waxay tahay in aad dowladdaada u soo baxdo oo aad micnaha Soomaali aad u soo baxdo wadankaagi aad u halganto maanta halgamaa haddaad maqli jirtay Sayid Cabdulla Xasan haddaad maqli jirtay SYL
haddaad maqli jirtay maxaan ku dhahaa xawataa dhamaan waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed dalkoodii u halgamay naftooda u huray maanta inoo soo noqonayaan dadkaas waa dhinteen waxa maanta la rabo in ay boosaskooda buuxsan waa aniga waa idinka dhageysanaya waa inta kale dhageysan doonta videogan waa in aan u soo baxno dalka Soomaaliya inaan difaacno waa inaan anaga hooyooyinkeen ay naqdan xawataako waa in aabayaasheen ay naqdan Sayid Cabdulla Xasan waa in anagi aan naqano SYL waa inaan saas isku qaybina hadaan dalka dadki Soomaaliyeed waa inaan saddex isku qaybino hooyooyinka waxaan karabnaa inay xawataako naqdan oo miiran aabayaashi waxaan karabnaa Sayid Cabdulla Xasan oo miiran inay naqdan dhalinyaradina waxaan rabnaa inay naqdan SYL waxaan doonaynaa wadankeena inaan xurayno oo aan ka sifeyno dhammaan dadka doonaya in wadanka ay dhibaato u keenaan oo doonaya calooshood u shaqeystayaasha ka fikiray kale naagta uu qabay ilmaha uu dhalay kaliya ka fikiray sida ay horumar ku gaari lahayn oo ay jaamacado ku dhigi lahayn oo ay waxbarasho caafimaad ku heli lahayn wadamada dibadeed dejistay dal dibadda ah ku noolay ilmahooda xaasaskooda 4-4 iyo 2-2 iyo 3-3 ugu qaba wadamada dibadda Soomaaliya aan ka joogin hal cunuga in ay dhibaateeyaan Soomaalidi kaleeto waa wax aan la aqbali karin marka waxaan leenahay in Ilaahay inaga qabto Soomaaliya isku soo baxa Carab way inoo tashatay hawa aadan walaal ubax waa aadan qofkan waxaan leenahay Soomaaliya isku soo baxa oo waxaad isku soo baxdaan inaad ka shaqeeyaan danta dalkiina iyo dadkiina inaad ka shaqeeyaan oo aad badbaadisaan waxa la idinka doonayo dhaqaale ma aha waxa la idinka doonayo oo kaliya waxay tahay inaad isku soo baxyo aad ku taageeraysaan madaxdiini oo aad ku qasbaysaan xildhibaanada inay aqbalaan in la maamulo wadankii oo ay dowladda maamusho oo la joojiyo mooshinka labada maamul goboleedyada inay aqbalaan inay dowladooda raacaan oo aan carab afaarahooda aan ka baxno oo aan ka tashano anaga aayaheena oo aan ka tashano anaga danteena oo anaga aan maamulana dekedaheeni DP World looma baahno dhaqaale inta Soomaaliya ka qaada ay ku maalgeliso wadamadooda looma baahno Carab inta wadankaaga kuu dhisto dhaqaalihii ka soo baxay hoo kuma laha waxaan leenahay dhaqaalihii ka soo baxa Soomaaliya kuma ogolaanays in Soomaaliya lagu maalgeliyo waxa la rabaa dhaqaalahaas in lagu maalgeliyo Carabti dhaqaale xuma soo food saartay shidaalkii waa dhacay dhaqaalihii shidaalkii hoos ayuu u dhacay wax shaqooyin kale hayeen ba awl ma jirin hadda wixii isku deeyaan inay dakadii Soomaaliya dhaqaale ka soo saaraan oo ay dadkoodu ku taageeraan oo ay macna dhibaatooyii dhaqaale xumo ay soo food saartay ee Yementi ilaa iyo maxaan ku dhaa Suuriya dhaqaale xumadii ka soo wajahday dagaaladii ay galeen inay kaga soo kabsadaan dhulka Soomaaliya hantida ku jirta inay kaga soo baxaan xaaladoodii xumeed inay kaga soo baxaan fahanteen marka waxaan idin leeyahay إن شاء الله بإذن الله الكريم إن آد نقطان دادكيني دادكي إسكو حير لها إن آد نقطان موادنين تعيان لهاد لها إن آد نقطان دادكيني دادكي إسكو حير لها إن آد نقطان دادكي قران كيسون أولين لها وحان إذن لاي هاي والله إنان بين إذن شيغين قفوين آيان هاي بين إذن مشيغي ولالكين آيان هاي دان إغسو قليسا مجرت إن ودن كيغا عرب لو ديبو been idiima sheegay waxaan idin leeyahay dadkan isku bihaystay in lagu wareejiyo ma Soomaali ayaa la waayay dakadeeda dhisan karta oo dhaqaale ku bixin karta 2 milyan iyo 5 milyan ma laga waayay wadanka Soomaali inaan iska aruurin oo anaga aan dakadeheyni maal gashano ma laga waayay wadanka Soomaali dhalinyaro aqoon u leh inay maamulaan dakadihi iyo badi iyo wax walba waa maya waa laga helayaa waxaas oo dhan waa laga helayaa ma fahanteen waxaan rabnaa waxay tahay anagu awoodna inaan dhaqaale iska aruurino dekedaheena anaga aan dhisano anagu awoodna inaan anaga macnaa diyaaradaheena maamulano anaga oo awoodno inaan maamulano madaxdeeni in ay madax kale noo maamusho dad wiligood Carab inaysan horumar lahayn waxaad aragtaa wadankooda doorasho kama dhacdo boqornimo boqor waa ilaahay boqoran Alla ahayn ma jiro meeshii iskaga fadhiyaan saasoo kale waxay rabaan anagana inay qofno dul keenaan oo nala dul fadhiyo oo aan weligood qofkaas aan daba taagnaan oo ay keensadeen meesha waxaan idin leenahay intii goor tahay kaka waxaan idin leenahay dadka u tuugsi tagaya Carabta dowlad goboleedyada waxaan ka hadleynaa malaayiinta dollar raba inay jeebkooda toos ugu dhacdo iska ilow anaga dhaqaale la imaaneena wadankeena anaga maal gashanayna Soomaali ayaa iska aruurinaysa dakhliga
haduu ka soo baxna dib ayaa waxa lagu maalgelinaya Soomaaliya ma doonayna dhaqaalaha wadanka Soomaaliya ka soo baxo in lagu maalgeliyo wadamada Carabta ma fahantin marka waxaan leenahay iska ilowa in wadankiini gacanta uu ka baxo iska ilowa in Carab ay anaga ino taliso iska ilowa waxaan idin leenahay hadda warkii u dambeeyay hadda ka soo dhacay Soomaaliya Saake u dambeysay waxay ahayd maxaa la dhahaa in maamul goboleedyadii Saake maxaa qasbay ayadoo mooshin la waday saddexdi maalin la soo dhaafay in haddana lagu baaqo in la afgambiyo dawladdi maxaa keenay marka waxaan leenahay Soomaaliya intaan laydin qabsan inta aan laydin gelinin gumeysi marka waxaan idin leenahay dalkiini u soo baxa waxaan ka hadleyno waa dalkiini waxaan ka hadleyno waa dadkii danti Soomaaliyeed waxaan rabnaa in aad u soo baxdaan dantiini idinkoo difaacaya dalkiini idinkoo difaacaya dadkiini waxaan waa wax aan loo qaadanin war Carab maxay idin qabatay dad kale Carab waxay idin qabatay Carab maxay idin qabatay Carab waxay idin qabatay malaha runtan idin sheegaya Carab waa dadka soo tarxiilay dadkiina waa dadka xoolihiina ku baabiiya badda meeqa milyan oo xoolo badda ku dhamaato way u baahnaayeen Soomaalida inay cunaan way u baahnaayeen inay ka dhigtaan xilliga abaartu ugu dhicisay xoolihii badda lagu baabashay waan kaga bixi karnay abaarihii laakiin maxay tahay in anaga oo abaar aan u dhiman maxaa nagu qasbay hadii xoolahiina ay noo gudmi lahaayeen oo aan biyo ceelal ku furan lahayn oo aan dhibta iskaga qaadi lahayn maanta dhib uu Carab noo geysan wadankeena ma haysto ma fahantin dib ay Carab noo geysan wadankeena ma haysto madaxdeena maanta waxay isku haystaan waa Carab darteeda waxa la isku fahmi laayaa waa Carab darteeda warshalan afrikaan ka xuruunay afrikaanti saan u dadaaleen oo afrikaan rabna inaan ka xuruun oo aan waqti u gelinay juhdi ka sokow waxaan ka guuleysanay inaan afrikaan ka xuruuno ayaan macnaha ku guuleysanay hadda maanta waxay tahay Carabti ayaan haddana gumeysi kale u gelinaa oo ay madaxdeen isku fahmayaan oolkii madaxdeen waxay isku fahmi laayeen afrikaan ayaan ka dhaqaaqi weyn waxaan ka dhaqaaqi weyn waxay ahayd afrikaan wixii aan ka socon weyn afrikaan ee dawladda farmaajo laga soo bilaabo waxa hadda aan u gacan galnay waxaan ka xuruun afrikaanti waxaan u gacan galnay carabti carab ayaan ka xuruun la'nahay Soomaaliya aan iska xureen carabta sida aan iskaga xureen afrikaanta aan iskaga xureen carabta aan u midowno in aan wadankeena difaacno aan ka tagno qabiil iyo qurun aan ka tagno inaan ilowno macnaha inaan naqano dawlado macnaha gobol gobol ah aan naqano dawlad qura dadkoodi ka dambeeyo dawladooda ka dambeeya yeesan Carab inaga dhex faa'iideysan Carab waxba nooma hayso warshalan afrikaan ka xuruunay marka waxaan idin leenahay iska ilowa warheed Carab dan idin ma hayso runtan idin sheegaya ciidamada shisheeye ayadana oo afrikaanta waa laga saaray wadanka waa goorma goorta anaga Soomaaliyan isku filnaano haddaan macnaha isku fahmi laanaho leenahay Carab maan raacnaa ma ayaga u kala safanaa ma dhaxdaan ka taaganahay Carabaan dhaxda u galna hadda waxaa horta muhiimsan inta aanu ku fikirin in ciidamada afrikaanta xilligay ka baxayaan waa la sheegay Soomaaliya mar haddaan ku xuruunay in ay maskaxdi siyaasadda inaga hilsin aan iska fujino ciidankoodana waxba nagu ma abritaan iska saari karnaa laakiin waxaa ka horeysa inaan Carab horta meel iska saarno Carab maanta waxay isku keen dhiibeen dhaqaale oo la rabo in la iskaga horkeeno madaxdeeni oo aan isku dagaalno oo aan isku dhibaateeno Carab waa kuwa ka shaqeynaya danta dalkooda waa kuwa dadkoodii micnaha ay u talinayeen u diiday inay kuraasta u baneeyaan ma fahantin marka waxaan idin leenahay warshalan afrikaan ka xuruunay Carab ha inoo gacan gelinina Soomaaliye war dadkan aan leenahay waa madaxdeenu maamul goboleedyada waa dad waxay noo wadaan in loo gacan geliyo Carab shalay afrikaan ay noo wadeen afrikaanti waxa nagu waday waxay aan maamul goboleedyada dadka maanta madaxda ka ahaayeen waxa afrikaanta nagu waday inaan aqbalno afrikaan amarkiisa in afrika nagu soo duuseena qabsato dadka ka taliyay waa kuwa maanta madaxdu ah maamul goboleedyada kuwa maanta madax maamul goboleedyadu waa hadda waxay wadaan in carabti aan u gacan galno oo ay Carab inoo taliso Soomaali ay Carab ka taliso oo walaan fikir afrikaan ka soco waay Soomaali waa la arkay haddana kii carbeeda la rabo in laga socosiiyo asagana ka soco ma Soomaali waxaa ka soconaya keliya fikir Soomaaliyeed unbaa ka soconaya ma fahanteen marka waxaan idin leenahay dadka iswaalaya dadka qabiilka wax u taageeraya dadka macnaha u kala safanaya maamul goboleedyada iyo dawladda
dantiina waxaad ogaan doontaan maalintaad ka guulaysataan carab ama carab idinka guulaysata, markaasaad kala ogaan doontaan. Haddaad dhib gashaanna waxawaay waad arki doontaan, haddaad dheef gashaanna waad arki doontaan. Laakiin labadaas arrinba waxaa ka horeeda maanta inaan u soo baxno dowladdeennii aan taageerno. War madaxdeennii waxay qabsan la'yeen shirkii loogu talagalay inay qabsadaan oo looga hadlayay shabaab iyo sida looga sifeyn lahaa guud ahaan waddanka Soomaaliya ayaa la qaban la'yahay. Waxa shirka loo diiday in la qabto waxaa la leeyahay al-shabaab aan ka sifeyn waddankii. Dadkana waxay diidan yihiin in shabaabka waddanka laga sifeeyay ayay diidan yihiin. Waxay rabaan Soomaaliya inay noqoto isku dhiidhiib. Waxay rabaan dadkii Soomaaliyeed inuu noqdo korkooda mid lagu dagaalamo. Waxay rabaan in dadka Soomaaliya uusan ka bixin dagaal sokeeye. Waxaan leenahay xildhibaano uu shirka hal la qabto ogolaada in madaxdiinii ay idin u ogolaada madaxdiinii in ay dagaalkii ay iclaamiyeen ay ku dhaqaaqaan oo micnaha laga hortago dhibaatada shacabka Soomaaliyeed iyo qaraxa had iyo jeer lagu socdo ogolaada in laga xoreeyo maxaa lagu dhahaa dadka diidan in Soomaaliya ay degto, shacabka Soomaaliyeed ku haya qaraxyada la beegsanayo in lagu xoreeyo ogolaada. Haddaatiin xildhibaano daacad ah oo xalaal laydinku dhalay ogolaada, haddaad xalaasha wax ka taqaanaan waa inaad ogolaataan in waddankiinii uu dhismo laga xoreeyo cadowga. 12 sano ma ahan 500 wiil wax laga guuleysto ama 400 wiil, ma fahanteen? Marka waxaan idin leenahay Soomaaliya isku soo baxa, Soomaaliya isku soo baxa, Soomaaliya isku soo baxa, waddankiinii ayayna ka taliya. Maanta waad arkayseen dhinacna mooshina ka socdo, dhinacna afgembiya ka socdo in la afgembiya dowladdiina la rabo. Marka waxaan idin leeyahay qof walba maanta taageeraya fikirka in carab waddanka loo geeyo waad qaldantahay walaal. Waxaa loo baahan yahay inaad ka noqoto, waa inaad ogolaato waddankaagii in laga xoreeyo carab iyo shabaab laga xoreeyo, afrikaantana laga saaro waddanka. Waa inaad ogolaato waddadii lagu tegi lahaa waa anagoo isjiijiidka iska dhaafna, ma fahanteen? Waa anaga oo isjiijiidka iska dhaafna. Marka Soomaaliyeey wax waaye war badan haanba buuxsho kow dhaha, wax walba waad ogsoontihiin guryihiina ka soo baxa. Hal la ogolaado dadka Soomaalida ah ee ajaanibta u shaqeynayo in aan ka hortagno oo aan ogolaano inaan madaxdeena raacno, annaga shisheeye kalkaal dooni mayno, nin ajanibi wada dooni mayno, nin danta Soomaaliyeed ka hormarinaya danta Dubai dooni mayno. Danta Soomaaliya waa inay hormarto tii Dubai ay gadaal marto. Dubai annaga ku sadaqaysanayno, xoolaha Soomaaliya laga soo saaray dekedeeda iyo laboorkeeda waxaan rabnaa inaan ku taageerno dadka Dubai ku nool. Dowladda Dubai waa inaan annaga dhaqaalihii ku bixi lahaa annaga aan bixino Soomaali ah oo aan ku taageerno. Ma aha in aan sugno dhaqaalahan inay ayaga nagu maamulaan, waa inaan naqana dadkii ayaga taageeri lahaa, dhaqaale ku bixin lahaa waa inaan naqana, dadkii dantooda ka shaqeyn lahaa waa inaan naqana, carab danteeda waa ka shaqeyn weyday. Marka iska ilowo waxaan kaleete, waxaan idin leenahay ayaa waxay tahay ka soo kaca dhibaatada haysata ummadda Soomaaliyeed. Hadhowtii ayaan idin soo naqanaya insha allah biidni illahi alkariim. Waxaan rabnaa inaan dhageysano fikirka ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaca Soomaaliyeed.